madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu kormeer ku tagay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu subaxnimadii saaka waxa uu kormeer ku tagay wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Soomaaliland. markii uu madaxweynuhu kormeerkiisani soo dhammaystay waxa uu halkaasii kulan ballaaran kula qaatay madaxda wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliland oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi Yuusuf Maxamed Cabdi. ugu horreyntiina waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Soomaaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoona ka warbixiyay waxyaabaha uu qabsoomay. muddadii aanu joognay waxaan aad iyo aad xoogga u saarnay kobcinta dakhliga qaranka. cashuuraha barigu aad ayuu u hooseeyey, iminkana korkac ayuu wadaa, waana sii wadaynaa. sanadba sanad ka dambeeyey ayuu kolba kor ku kacay. mudane madaxweyne, waad ogeyd waxaan diyaarin siyaasadii miisaaniyadda. waxaan soo saarno kale miisaaniyaddii qaranka ee 2018-ka. nidaamka shaqaalaha ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaan isbeddel isagana ku sameynay oo maalin walba ilaa imikana socda. waanu wadaynaa insha allah bismillaahi kariim. waxaanu dabagal iyo dib u eegis badan ku sameynay laamaha dakhligu ka kooban yahay ee cashuuraha bariga iyo kastamada. mudane madaxweyne, waxa aanu sameynay markii koowaad oon si fiican u midaynay labada buug ee buugga tacriifada ay ku shaqeeyaan cashuuraha barigu iyo buugga tacriifada ee ay ku shaqeeyaan kastamadu. imika waxaa noo qorsheysan oo gacanta aan ku hayna inaan diyaarino siyaasadda macro economy policy, inaan diyaarino sidoo kale inaan diyaarino siyaasadda maaliyadda ee fiscal policy-ga ah. waxaa kale oo aan soo saarnay national tax policy strategy ama qorshaha cashuurta ee qaranku u leeyahay oo kala xadeynaya cashuurta dowladda dhexe iyo cashuurta dowladaha hoose. mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa sidoo kale mudane madaxweyne inaan hirgelino barnaamijka mishiinada cashuuraha lagu ururiyo. dhanka kale, waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoona si qoto dheer uga waramay ahmiyadda ay qaranka u leedahay wasaaradda maaliyadda Soomaaliland. waxaan maanta idinku imid inaynu isla eegno xaaladda aynu ku sugannahay iyo mas-uuliyadda wadarahaanada ayna saaran haddaynu nahay dowladdii ama xukuumaddii. waxaynu ognahay maanta dadkeena Soomaaliland oo inagayna sugaya internetin la mid ah raadadka ay ku reebeen abaarihii dheeraaday ee 10 sano socday, dadkaasi waxay sugayaan ilaahay kasakoowaad dowladda. dowladdeenu ilaahay kasakoowaad waxay wax ka sugaysaa dadkaas inay noolaadaan oo wasaaradda maaliyadda. marka dadkeena halkan fadhiya xilka saaranay ummaddaas oo dhan bay sugaysaa. dad badan oo in badan soo shaqeeyay oo waayaragnimadii leh oo taladii haya iyo dad aqoontii leh oo yar oo firfircoon waa isku jirtaa. labadaas markay iskaashadaanna waxaynu gaari karnaa. marka waxaa laga rabaa badda waxooga soo saarnaya oo caqli keenaya, beriga waxooga qodnaya, beeriga waxooga qabanaya, baraya shaqadan la dhaha servicega adduunku ka shaqaysta baraya, dalalkan aanu jaarka nahay dekada waxoo gudbinaya isu wada geeyo. maaliyadda waxaa laga rabaa dadka baahan wacidii sugaya. horta halkaa aynu kasoo duulno xilkaa ayaynu kasoo duulaynaa. dowladdiina idinkeed ka sugaysa odayaal rucadaana waa haysataa. waxaa laydinka fadhiyaa 3 sano ka bacdi 5 years later 2 years later halkeebaynu joogna maanta ka rabaa. xariir maxamed koosaar telefishinka caalamiga star magaalada Hargeysa.